qalalaasaha binaadantinimo ee ka dhashay dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa dhaliyay in cudurro uu ka mid yahay daacuunka uu dilay in ka badan 300 oo qof sida uu sheegay sirkaal ka tirsan hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Margaret Harris ayaa sheegtay in 12,372 xaaladood oo daacuun ah iyo 316 dhimasho ah la soo sheegay. Sida laga soo xigtay WHO, daacuunkan dhowaan dilaacay ayaa sidoo kale ahaa mid aad u dhimasho badan iyadoo heerka dhimashada uu yahay kii ugu sarreeyay la diiwaan geliyo in ka badan 10 sano. Cudurkan ayaa waxa uu ku dili karaa qofka saacado gudahood, caruurta ka yar 5 sano ayaana halis gaar ah wajahaya. Dagaalada ka socda dalka Suudaan ayaa sababay in mid ka mid ah 5 qof ee ku nool dalkaasi uu ku cararo guryahooda, waxaana rabshadahaasi ay sababeen dhimashada 10,000 oo qof. Barakaca baahsan ee ka jira awgeed in ka badan 25 milyan oo qof oo dalka oo dhan ah ama in ka badan kala badh dadka reer Suudaan ayaa wajahaya gaajo ba'an iyo cudurro dilaacay. Macluul ayaa sidoo kale looga dhawaaqay xero barakaca ku taala Darfur. Gargaar binaadantinimona way adag tahay in la gaarsiiyo. Sidoo kale dad gaajo u dhintay ayaa la sheegay. Marka laga reebo kuwa ku barakacay gudaha Suudaan, malaayiin qof ayaa sidoo kale lagu qasbay inay u qaxaan Chad, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Masar, Ethiopia iyo Koonfurta Suudaan. Dagaal ayaa ka socday dalka tan iyo bishii Abriil 2023 oo dhexeeya ciidamada Suudaan ee ka amar qaata taliyaha rasmiga ah ee dalkaasi Cabdul Fattah al-Burhaan iyo ciidamada gargaarka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF-ta oo uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagaalo. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmel waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmel soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121